bismillaahi raxmaani raxiim halkani waa shukri sharaf official channel oo aad kala socotaan warbixino iyo xogo kala duwan ee ka dhaca dalka iyo dibadda iyo gudaha haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday gobolka Mudug gaalkacyo magaalada gaalkacyo waxaa ka dhacay sida qaarkiina wararku aad aragteen dabcan laba wiil oo walaalaha ah oo mid 11 jir yahay halka kalena uu yahay 12 jir ayaa macalinkoodii faas ku dilay labada wiil oo walaalaha ahi waa mid 11 jir midna 12 jir ayaa waxa ay ka faa'iideysteen macalinka oo hurda xilligaasi reerkiisuna ay guriga ka maqnaayeen labada wiil oo walaalaha ah wararka naga soo gaaray gaalkacyo waxay sheegayaan in ay dugsigu diidanayeen dhowr marna ay ka baxsadeen balse dhowr jeer lagu soo celceliyay kadib ay macalinkii ay gaadeen isla markaana si dugsiga iyo macalinka uu u dhaafo ay macalinka ay naftiisa dhaafiyeen macalinkan ayaa da'diisa waxa lagu sheegay 40 sano halka magaciisana lagu sheegay macalin Cabdisalaam in ka badan 25 sano ayuu halka dugsi ku hayay arrin mucjiso leh oo argagax leh ayaa laga soo sheegaya gaalkacyo dugsiyada quraanka ayaa caruurta qaar waxa ay ka cararaan mararka qaar sida dhacda usha iyo waliba saacadaha badan ee dugsiga ka jira caruurtu ay joogayaan quraanka kariimka ayaa aalaaba caruurtu waxa ay bilaabaan iyagoo aad u yar qaarkood waxay noqdaan xaafidiin kadib markii ay dugsiga meel dhexe ka gaaraan ayaa waxa loo gudbiyaa iskuulo halkaasi ay waxbarashada asaasiga ah ay ka ambaqaadaan runtii ma jirto masruuf amaba maxaa la yiraahdaa lacago ay siisa dawladda dugsiyada quraanka ah sida aanu ka warqabno amaba budget la gaarsiiyo dugsiyada quraanka waxa ay ka dhisan yihiin gooba aanu ammaankoodu fiicnayn nadaafadooduna aan fiicnayn cid wax siisana aysan jirin macalinka ayaa wuxuu biilkiisa iyo noloshiisa uu ka dhacsadaa ardayda yar oo quraanka kalaamullah uu barayo ardaydana naftirkooda halkaasi qaar ma jeclaystaan oo dugsiyada waa ay ka baxsadaan waa isaga cararaan halka qaarna ay u dulqaataan awaamiirta adag ee macallimiinta dugsiyada qaar ee ardayda kula dhaqmaan dabcan arrintan naxdinta leh ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo guud ahaan geyiga ee Soomaaliga degto iyo guud ahaan caalamka social media inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun macalinkaasi ilaahay u naxariisto inkastoo Soomaalidu ay dhaqan u lahayd in macalinka amarkiisa aanan ma aragtay amar la dul saaro aanan lagala hadli karin sida uu ardayga kula dhaqmo caruurtuna quraanku qaar ay ku bartaan ciqaab adag oo ay kamid tahay inuu quraankii ka baxo macalinkii aad uga baqo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ayaanu leenahay mid kamid ah ardaydii waxa uu la hadlay idaacadda kulmiye bal intaanu ayaanu ka qaadanaynaa ay dhageysocan diyaal waxa ka dhacay arrin la yaab leh arday macallin quraan u dhigaya yar macallinkii quraanka u dhigay magarat waa gartay way direen macallinkii quraan u dhigay guriga u dhow dugsigu seexaday faas bay qaatay laba wiil min 12 sano jiro min 12 sano jiray ahaayeen macallinkii uu jiifay u tagay madaxay kala dhaceen faaskii kabadii ciyaar yar soo sheegeen niman la jooga loo sheegay kabadii saasa macalinka lagu warraba family waalid macalinka sidee laba canugo 12 sano jir iyo wax u dhow jiraan u dileen miyuu hurdayay miyuu xirnaa sidee muxuu qabanayay isaga intaas adeeg qabanayay macalinku horta wuxuu ahaa nin 3 sano deegaanka sax ku dhigay ahaa aniga macalinkii ahaa ninka la waa gartay macalinku yaalka dhowr jaray ka caariyeen dugsiga dhowr jeer hadda u dhimatay deegaanka marka maantay aanu xogta ma sheegi karo waxa soo tashkiilay laakiin ani galabta mid haanta marka macalinku u tagay dadkii waa deegaanka ay yiraahdeen ninku macalinka asoo jibay yaalka dibay gabadha dadka booliisku wasaaran ayaa la jooga anaga dilayeen waa gartay marka sabab ma sheegeen maxay u beegsadeen sababta waxay yiraahdeen dugsigan ku soo celceliyay waa dhifsanay kabacdina go'aan waxa ku gaarnaa macalinka dhaafsiga ma la hayaa hadda caruurtaas wala hayaa biliis kale ka wareeyay wax ku caawiyay ma jira dilkaas labadooda dhaasiisan wax ku caawiyay oo madax banaan sheegay macalinka imisa jir weey ma nin weyn baa oo da ah macalinku aan laba kun iyo dugsiga ka jibiyay macalinka waa fadlan iyo ku dhawaad ay 25 sano deegaanka sax ku dhigayay
macalin ragga 40 sano jiro ahaa guud ahaan warbixintii gaarka ahayd ee aan idinkaga soo gudbinay labadii arday walaalo ahaa ee macalinkoodii dilay faaska ku dilay ee gaalkacyo waa naga intaas akhyaaray haddii aad ku cusub tahay barteena internetka youtube-ka Shukur Sharaf Official Channel waa naga intaa fadlan la wadaag asxaabtaada mahadsanid